taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed General Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa waxa uu xilka ka qaaday taliyaha ciidamada gobolka Banaadir Saadiq Cumar Xasan Saadiq John. Wareegta ka soo baxday xafiiska taliyaha booliska Soomaaliyeed ayaa waxaa xilka gaashaanla dhexe Farxaan Maxamed Aadan Farxaan Qaroole loo dalacsiiyey darajada gaashaanla sare, kaasi oo ahaa taliyihii ciidamka Haramcad. Xilka qaadista taliyihii ciidamada booliska gobolka Banaadir Saadiq Cumar Xasan Saadiq John ayaa waxay timid kadib markii shir jaraa'id uu qabtay uu ku sheegay in uu joojiyey kulanka golaha shacabka ee maanta uu sheegay in lagu doonayo muddo kororsi, waxaana hadalladiisi ka mid ahaa asaaga shacabka in la wadaago ciidamada Soomaaliyeed news ama arrin degdeg ah oo u baahan inaan shacabka u iftiinino. Haddaan nahay booliska Soomaaliyeed, ciidanka booliska Soomaaliyeed waxaa saaran mas-uuliyad, khaasatan midka gobolka Banaadir waxaa saaran mas-uuliyad ka weyn mid shaqsi, waxaa saaran mid mas-uuliyadeed oo saraakiileed oo ciidan oo u baahan inaan xalino wax walba oo nabadgelyada darada dalka u keenaya, khaasatan gobolkan. Sidaa darteed maantay ma doonayno in qaladaasi ka dhaco magaalada Muqdisho ama gobolka Banaadir, ma doonayno in dib dambe nalagugu soo laabto oo loogu soo laabto dagaal iyo aragti kala duwanaansho xabad wadata oo aan u qalmin qaranka Soomaaliya inay dib ugu soo laabato. Ma dhici karto in baarlamaanka Soomaaliya oo anigu aan u dhaartay sharaftiisa iyo casigiisa inaan waardiyeeyo inaan soo xiro ama soo dilo. Baarlamaanka Soomaaliya maantay waxaan xakinay kulankii ay lahaayeen, waxaan u xakimay waxaa loo baahan yahay wax boob ah oo la boobayo inaysan dhicin, isfaham siyaasadeed la gaaro. Baarlamaanka Soomaaliyana waxaan leeyahay 4 sano ayaad joogteen, 4 sano wayn ka dhammaatay, waa la idin soo doortay doorasho dib ugu laabta. Deegaanadiinnii iyo dadkii idin soo doortay dib kalsooni weydiistay, kadib imaada adinka oo xalaala oo dal soo doortay ah. Adigoo lagu soo doortay ha ka fakerin inaad wax boobto oo aad wax kororsato. Waxaad heli kartaa waqtiga iyo kharashka iyo rafaadka aad ku bixinayso intaas inaad dadkaagii ula laabato kalsooni soo weydiisato mar kale. Amniga gobolka Banaadir aniga ayaa ka mas-uula ugu sarreeya, muxaarad iyo mucaafi. Qof walba oo Soomaaliya waa inuu amni ku joogaa, kama shaqeyn karo qalalaaso, kama shaqeyn karo hebel hebel gudub, kama shaqeyn karo waxaas dhan. Gurigiisa nabad inuu ku joogaa, businesskiisa nabad ku joogaa, magaaladiisa nabad ku maraa. Looma baahnaa baabur dagaal. Qof walba oo uu haysta oo raba inuu isticmaalo qof kale Soomaaliya waa inuu dhigaa. Ma dhici karto inuu isticmaalo. Mas-uuliyaddaas anaa u taagan inaan qof walba nabad ku joogo gobolka Banaadir. Ciidamada qalabka sida maac kasta yihiin meel walbay joogaan, waxaan u baahanahay u midooba cadowga. Cadowga u midooba. Cadowga waa argagixiso waddanka hal cadow leeyahay, yaa cadow la isaakiin digin. Hebel hebel gudub difaac inta ka soo gal, inta ka gal magaalada hadda dumiya waa dhammaatay. Nooma waxaan u baahanahay inaan aqli yeelanno oo nolol helno oo dadka Soomaaliyeed ka baxaan qalalaasaha iyo dhibka iyo ismariwaaga. Talabadan xilka looga qaaday taliyihii ciidamada booliska gobolka Banaadir ayaa kor u sii qaadaysa xiisadda siyaasadeed ee ka taagan Muqdisho. Mahadweli Warsame, telefishinka caalamiga ee Sooyaal, magaalada Caabudwa.